moogtahay xildhibaanada Soomaalida ah ee aqalka Kongareeska ku jirta ee lagu magacaabo Ilhan Umar dagaalka ay kula jirto Jamhuuriyadda Soomaaliland maxay u dooratay dagaalka ka dhanka ah Ilhan Umar iyadoo oo shacabka reer Soomaaliland ee ku dhaqan wadanka Mareykanka codkooda siiyeen oo ay ku tahay maantana xildhibaan maxay kula talinayaan mas'uuliyiinta reer Soomaaliland ee ku dhaqan wadanka Mareykanka dadka shacabka ah ee halkaas jooga ee ay codka uga baahan tahay markale warbixinteenna ayaynu ku soo koobi doonaa qodobadaasi Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddanka Mareykanka ayaa cilaaqaad cusub u bilaabmay kaasi oo uu horseed u ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhawaan halkaasii booqasho ku tagay hase ahaatee xildhibaanada Soomaalida ah ee ku jirta Kongareeska Mareykanka oo ay Soomaalidu wada dooratay ku dhaqan waddanka Mareykanka ayaa waxa wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kala kulmeen caqabado iyadoo ku dadaalaysay sidii aanu cilaaqaad u dhexmari lahayn Soomaaliland iyo sida oo kale Mareykanka intaasii uu kuma yeekaan dadaalkeedii halkii bay ka sii waday la dagaalanka cilaaqaadka Soomaaliland iyo Mareykanka dhexmaraya iyadoo oo dhawaan madaxweynahaas la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay booqasho halkaasii waxana Ilhan Umar talaabooyin hor la sii qaaday markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Mareykanka tagay waxana ay halkaasii ka sii waday la dagaalankeedii taasi oo mar walba hortaagan cilaaqaadka Soomaaliland iyo Mareykanka u bilaabmay madaxweynaha Soomaaliya oo isaga laftarkiisu arintaa ku raad joogay ayaa kaaliyayaashiisa ka caawimayay in xiriirka Soomaaliland iyo Mareykanka la soo gebigebeeyo inkastay u suurtageli weyday waxa ka mid ahayd Ilhan Umar Ilhan oo ay sidaynu hore u soo sheegnay dadka reer Mareykan ee Soomaalida ahi wada doorteen ayaa la dagaalan ka dhan ah qaarkood bilowday waxana mas'uuliyiinta reer Soomaaliland ee ku dhaqan waddanka Mareykanka ay u soo jeediyeen shacabka reer Soomaaliland ee isla waddankaasi degan in aanay dooran mar dambe Ilhan Umar. Fariimaha ay adeegsanayeen ayaa waxa ka mid ahaa codkaagu si aanu caqabad ugu noqon calankaaga qof cadaana dooro. Ilhan Umar oo xusul duub ugu jirta sidii ay cilaaqaadka Soomaaliland iyo Mareykanka u kala furi lahayd ayaa shacabka reer Soomaaliland ee ku dhaqan waddankaasi waqtigan xaadirka waxa ay go'aansadeen in aanay codba siin. ee ay u codayaan qofka cadaanka ah ee waqtigaasi la tartamaya warbixinteennina waxa ay salka ku haysay dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ku dhex maraya waddanka Mareykanka gudihiisa warbixino kale ayaynu ka soo diyaarin doonaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديت